kulanti waxaan daawadayaal halkan waa xarunta wararka telefishinka ee Saar ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaaray amniga idii soo baahay jirnay warka inaga soo gaaray geyiga Soomaalida degtay caalamka intiisa kale. Warka Rabbi hadii uu raali ka noqdo waxa idin la socodsii doona aniga Maxamed Toona Ciilo Maxamed Daacad qodobada aad ku daawo doontaan waxa kamida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu xilka qaadisay magacaabis ku sameeyay xukuumadiisa. Madaxweynaha Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka qayb galay maalinta xuska caalamiga ah ee HIV/AIDS-ka. Wasaaradda Duurjoogta iyo Reer Miyiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay ka hadashay dad ajaanib ah oo xabsiga dhigtay kuwa ay ku eedeysay inay ka ugaarsanayeen Duurjoogta Soomaaliland. Agaasimaha Waaxda Dib u Heshiisiinta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in afgaaninta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u soo celinta dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkan waxaad ku daawo doontaan saaxiibyaal. Haweeney gabar ay dhashay oo u dhalatay dalkaasi Iran oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo dib loogu soo celiyay dalka. Dibadbaxayaal isugu soo baxay waddamada Mexico, Talyaaniga iyo Turkiga ayaa waxay dibadbaxayaashooda kaga cabanayeen ama ay ku xusayeen maalinta caalamiga ah ee haweenka. Iyo waxaad kaloo daawo doontaan madaxweynaha dalka Turkiga oo weerar afka ku qaaday dhigiisa Ruushka. Intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warkeena saaxiibyaal. Intaanu gudagelin qadar xayisiisa.